نيكان أوجي دان إهال كان ذي كم مغنية طبعاً كل سنة وجودا بيسي مجشانين وحكباه وحنا ودوين كوريج عيي إسقوا كبلعنا هذا محيط هاي صوبته ودوين كطبعاً سنة وريج عيي إسقوا كبلعنا شيء كذي سه أيام مقال كان ذي كوهايا برامج كا سويال كتاريخات تي في كاستريم نجستي على أبو حنكوس وقعدنا شيء كوين كيحقيقوين كوضمضة جزيرة ده iyo shakhsiyaad kale oo maada fikradaha ajeebka ah waxa sidoo kale ka marneen taariikhaha daasoon barnaamijkan ala waxaad kala socotaan Streamlabs TV aniguna waxaan ahay Cabdullaahi Cabdiqaadir Ahmed barnaamijka sooyaalka taariikhaha ee TV ga Streamlabs TV waxa maanta idin kugu hayaa sheekada la yaabka leh ee Gobin oo ah nin dhalinyaro ah gaar ahaan ku jiro daada dhexe ninkan waqtiyo badan oo la soo dhaafay ayuu wadooyinka wareegayay isagoo kabalaan ah يعني عقعدان ايو سعونايو دوينك لولك سحراه اه لولك برفك اه جايغا يسيدو كالا عيد عاديغ اه وحو سعونايا اساقو كوالعانا حتى هدي ديارد او راعيو وحو راعيا اساقو كوالعانا هدي مقايدو اذايو اساقو كوالعانا ايو اذايا لعال هدي اي نغطينو كوغشتانا كوها وغشانا ايو هوس اي كغو ايهين اما بنه اي كيهين taaso ka dhigan in wiil cagihiisa dhulka ay taabanayaan isaga kaliya ma aha xitaa wiilkiisa yar wuxuu socdaa isagoo ka walaana laakiin muxuu ka walaanta u reegayaa muxuu ka damacsan yahay su'aashaas ayaa isweydiinaysa 10 sano ka hor Gobin wuxuu maqlay dhaqdhaqaaq la yiraahdo raga oo dhan taas oo loo gol leeyahay in la socdo ka walaan si lacag loogu aruriyo caruurta danta yar ee ku nool Indonesia markaas wuxuu rabay inuu taageero caruurta danta yar wuxuuna go'aansaday inuu san kaba dhan xiraneynin ilaa laga waayo caruur dan yar oo ku nool Indonesia dhaqdhaqaaqaasi ay asaga iyo wiilkiisa ugu wareegayaan wuxuu sababay in caruurta danta yar ay u aruurto $500,000 si kastaba ha ahaatee Gobin waxa uu ka qayb qaatay in caruur dan yar ah ay helaan lacag ay isku maareeyaan ama noloshooda lagu maareeyo taawade adi ahaan maxaad ka fahantay taariikhda cajiibka leh ee ninkan la yiraahdo Gobin qaybta hoose ee commentiga nagu la wadaag.